Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashir la xiriira cashiradii electric circuit-ka ahay oo tixanaha noo ahay. Cashirkaana waxaa la yidhaahdaa Y delta transformation. Y delta transformation waa xaalad saddexaad oo la iskugu geeyo resistorada maraya circuit-ka. Horey waxaan u soo aragnay laba xaaladood oo la iskugu geeyo resistorada maraya circuit-ka, waxayna kala ahaayeen series iyo parallel. Series circuit waxaan hore u soo sheegnay inuu yahay isku xirka resistorada qaab series ah. Seriesna waxaan ku sheegnay in resistor dhammaadkiisa lagu xiro resistor kale, midkaas dhammaadkiisana lagu sii xiro mid kale. Parallel resistorsna waxaan ku sheegnay inay yihiin resistoro ka wada bilaawma hal nood kuna dhammaada hal nood. Sidaa darteed, waxaa jirta xaalad saddexaad oo labadaas ka beddelan. Haddii aad la kulantid xaalad aan labadaas ahayn, waxaad isticmaali doontaa Wiedel transformation. Wiedel transformation sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Three Terminal Equivalent Networks waxaa laga wadaa saddex hadda resistoradan halkan nooga muuqda, circuit-ka nooga muuqda R2 iyo R3 waxay ka wada bilaabaan hal meel, waxayna ku dhammaadaan laba meelood oo kala duwan ayay ku dhammaadaan, waxaana u dhexeeya R4. Marka macquul ma ahan in R2 iyo R3 la iskugu geeyo qaab series ah ama parallel ah. Sidaa darteed, waxaan ku magacaabaynaa R2, R3, R4 waxaan ku magacaabaynaa delta circuit, macnaha qaab delta ahaan ayay iskugu xiran yihiin. Tusaale guud, R1 ka soo bilaaw ilaa R6 ee ka muuqata sawirkan, suuragal ma ahan in la iskugu geeyo series, in la isku geeyo parallel. Sidaa darteed, waxaa qasab ah in la isticmaalo Wiedel transformation. Wiedel transformation sidee bay u egtahay? Marka Y sidee bay u egtahay? Deltana sidee bay u egtahay? Y waxay u egtahay xarafka Y ee alphabet-da Ingiliishka ama Soomaaliga ku jirta sidee u qoran tahay. Haddii tusaale ahaan aan tusaale u soo qaadanay Y ama T aldaha. Y iyo T waa isku mid, macnaha saddex terminal ay leedahay. R1 waxay leedahay terminalkan, R2 waxay leedahay terminalkan, R3-na waxay leedahay terminalkan. Macnaha R1, R2, R3 sidaasay tahay. Sidoo kale T ayaana saddex terminal ay leedahay, R1, R2, R3. Marka waxaa loo yaqaanaa 3 terminal network, halkaasay ka timaad. Sidoo kale kan waa Y ama waa T, waana isku hal xabo. Haddana waxaa jira wax la yiraahdo delta. Delta ayaa jira. Delta sidaan ayay u egtahay. Delta si loo kala duwo labadooda waxaa la yiri RA, RB, RC. Sidoo kale delta waxaa loo yaqaanaa by, saanoo kale way u qormataa, saanoo kalena waa ku arki doontaa circuit-ka. Sidoo kale Y ama T circuit-ka ku arki doontaa. Marka sawir noocaas oo circuit-ku ku jira aad aragtid, waxaad dhahaysaa waa Y delta transformation, waa dhahaysaa ama waa Y ama waa delta, saasaa dhahaysaa. Sidoo labadooda midna waxaa lagu yaqaanaa RB, RA, RB, RC, midna waxaa lagu yaqaanaa R1, R2, R3. Sidaa darteed, hadda sawirka marka ku soo laabanno, waa delta. Labadan circuit waa delta, macnaha circuit-kan R1, R2, R4, macnaha R2, R3, R4, iyo R5, R6, R4, waa delta. Macnaha T-na kuma jirto, Y-na kuma jirto, laakiin waa delta. Sidaa darteed, waa delta transformation. Marka maadaama aan labadoodii aragnay waxay yihiin, aan ogaanay circuit walba way ku jiri karaan, macnaha circuit complex-a oo ka kooban series, oo ka kooban parallel, oo ka kooban Wiedel transformation ayaa arki kartaa. Sidaa darteed, waxaa ku qasban tahay marka ugu horeysa inay jirto
falgalka dhexeeya y transformation iyo delta transformation. Haddii circuitkaas aad ku aragtid y transformation, waa inaad u beddeshid delta. Markaas aad delta u beddeshid, circuitka kale ama resistorada kale ay waxay la noqonaysaa ama parallel ama series. Haddii aad delta ku aragtid, waxaad u beddelaysaa y. Marka y u beddeshid, circuitkii total ahaantiisa wuxuu noqonayaa ama series ama parallel. Waa fahantay soomaa? Sababta aan u soo qaadanayno waa delta transformation. Waxa waaye inaan labadooda isku beddelno, haddii midkan haysano kan kale aan u beddelno, waxaan heli doonaa series ama parallel ayaan heli doonaa. Kadibna series iyo parallel sida hore aan iskugu geynaynay ayaan iskugu geynaynaa, kadibna total r ayaan soo helaynaa. Marka waxaan ka shaqayn doonaa, waxaan horta marka kowaad casharka casharka ku xiga ka dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, inaan ka shaqayno sida la isugu beddelo y iyo delta transformation. Kadib markaan labadooda isku beddelno, waxaan ka shaqayn doonaa example guud oo ka kooban series, parallel iyo y delta transformation. Ama delta ha ahaato ama y ha ku jirto, kadib taas ayaan beddeli doonaa, kadib sida guud ay uga shaqaynayno ayaan ogaan doonaa. Aan rabaa maanta inaan kusoo gebangabeeyo cashirka, waa cashir yar oo kooban. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.